tarasa di kursiga baarlamaanka Soomaaliland ee maanta sida live-ka ah looga daawanayay shaashadaha kala duwan. Abuu ka salaam ala sidina Maxamed. Alhamdulillah salaamullah salaatu wasalaam ala Abdirsaa Khaliif oo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland. Waxaan u hambalyeynaynaa gudoomiye Khaliif oo ku guuleystay gudoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa anigoo waliba ah xisbiga kulmiye. Farxad gaarabay waa nin u qalma, waa nin miisaan leh, waa nin diin leh, waa nin gacalam. Sabab awoodeed waxaan ugu faraxsanaanaynaa maxay dawladdu saddex xubnood bay ka kooban tahay: fulin iyo garsoor iyo silci dejin. Saddexdu inay saddexda dhaar meel wada maraan maaha. Ama bacda maanta waxaa dhacday doorashadii ugu qaalisanayd ayaa Soomaaliland ka dhacday ee baarlamaanka. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa 28-ka xildhibaan ee ka soo baxay maxaan ku lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan u hambalyeynayaa. Mar labaad kana waxaan u hambalyeynayaa 24-ka nin ee u codeeyay Cabdirasaaq Khaliif, u codeeyay si uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka. Maxaan ku lahaa waxaan kalena hambalyeynayaa gudoomiyaha baarlamaanka ee la doortay. Haddii aanu isagu madaxweynuhu qaban oo arrinkan aanu doorasho qurux badan markii horena qaban, iminkana aanu qabanin oo kalfadhiga maanta fadhiga aanu madaxweynu ka daacadahayn sidaa quruxda badan umay dhacdeen. Waxaan ku codsanayaa gudoomiyaha la doortay, waxaan u sheegayaa nin waliba fikir buu aaminsan yahay, nin waliba waxbuu caloosha ku wataa. Adiga maanta ha ku xukumo waddanka cadaaladdiisa. Maanta xilka lagu dhiibay waa xil aad iyo aad u culus. Waa halka ugu sarreysa dalka, waa sharci dejintii. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan ku qancin kuwan xildhibaanada maanta adiga laftigaaga ku doortay. Nin waliba waxa uu caloosha ku sitay inaadan u yeeline in dalka sharcigiisa ku hogaamiya, dalka sharcigiisa ku hogaamiya Ilaahay baa kugu eegaya. Xisbi maanta ma tihid runtii nin cid kale ka tirsan, laakiin maanta waxaad tahay 28-ka xildhibaan ninkii hogaamin lahaa inaad ku hogaamisid. Maantana doorasho taariikhiya oo si aad iyo aad u dimuqraadiya u dhacday. Nimankii la doortay ee gudoomiye Khaliif uu ka mid yahay labadiisa waan hambalyeynaynaa, kuwii laga helayna waan hambalyeynaynaa. 28-kii meesha yimi ee xildhibaana la dhaariyey sida wanaagsan u agaasimay, waxna waan hambalyeynaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha golaha guurtida iyaguna soo agaasimay iyo madaxweynaha iyo dhammaan Soomaalilandba. Horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa doorashadaa dhacday ee cadaaladda ku dhacday ee bilaa falagelinta xukuumaddu sida fiican ay u qabatay. Soomaalilandoo dhan ayay u yihiin baarlamaankii shirgudoonkii. Marka waxaan leeyahay haddii nidaamkii lagu doortay Soomaaliland oo dhan imika ayay u shaqeeyaan, daacadaha ugu shaqeeyaan cunfigii iyo fixiltankii iyo wixii soo maray. Haddii qabyaalada tahay, haddii nooc kaleba tahayba halkaa lagu dhaafo. Kore waxa leena Soomaaliland guul. Waxaan hambalyeynaynaa gudoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif ee loo doortay baarlamaanka. Waxaa kala hambalyeynayaa dhammaan xubnaha 28-ka xubnood ee loo doortay iyagana baarlamaanka Soomaaliland oo iyagana maanta la dhaariyey. Waxaan leena hambalyo, waxaa la idinka filayaa waa horumar iyo maxaan ku dhahday waxqabad iyo inaad dadkiina soo doortay u hiilisaan wax ku celisaan. Waxaan halkan ka hambalyo uga diyaa shirgudoonka la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan 28-ka mudane ee yahay baarlamaanka iyo gaar ahaan shirgudoonka uu shirgudoominayo gudoomiyaha cusub ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.